ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay kadib markii nin Toray ku hubeysan uu weerar ka geystay Waqooyi Bari Shiinaha sida ay warbaahintu sheegtay 7 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkaas oo ka dhacay Kiyoor oo ah magaalo yar oo ku taala gobolka Loonin booliska ayaa xiray qofka weerarkaas looga shakisan yahay sida ay ku warantay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinho inkastoo aan laagayn ujeedada ka dambaysa weerarkaas goobjoogayaasha ayaa sheegay inay arkayeen in dadka Toray la dhacay dambiyada rabshadaha wata ayaa si dhif ah uga dhacay Shiinaha balse waxa dalka sanadihii la soo dhaafay ka dhacay weeraro Toray loo adeegsaday oo aan kan la xiriirin waxa inta badan weeraradaas geysta dad dhimirka ka xanuunsan ama badoonaya inay aargoostaan isla markaasina ay dilaan saraakiil iyo shakhsiyaad ay yaqaanaan ninka laga shakisan yahay ayaa isagoo ku sugan Kiyoor waxa uu bilaabay inuu weeraro dadka sida laga soo xigtay wargeyska Hong Kong South China Morning Post booliska ayaa sheegay in hal sirkaal uu dhaawacmay xilli uu ka hortagayay eedaysanaha wax faahfaahin oo dheeraada lagama hayo khasaaraha kale ee weerarka ka dhashay goobjooge ayaa u sheegay warbaahinta in weerarka uu ka bilowday banaanka iskuulka isla markaana inta badan dad kala beegsaday ay ahaayeen dad da'dhexe ku jira ama haweenay da' ah nasiib wanaag iskuulku fasax buu ahaa maanta haddii kala dhibanayaashu intan way ka badan lahaayeen ayay tidhi haweeneyda goobtooga ka ahayd weerarka oo magaceeda ugu dambeeya ku sheegtay luu waa maxamed andar somali channel